saxafiyiinta iyo warbaahinta kala duwan ee ka hawlgala gobolka saaxil ayaa maanta hotel mansuur ee magaalada berbera kaga qayb galay munaasabad lagu xusayo maalinta warbaahinta somaliland ku beegan 9ka noofambar uu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay shuduuha warfaafinta gobolka saaxil cabdisalaam sheekh cismaan nuur taasi oo ku dhaaraaday waayihii kala duwanaa ee saxaafadda somaliland soo martay iyo heerka ay gaadhay maanta waxaana hadaladiisii ka mid ahaa waxaynu u joognaa xuska saxaafadda somaliland oo ku beegan 9ka bisha noofambar runtii saxaafadda somaliland maantana waxaynu ognahay heerka ay runtii ay marayso iyo waxyaabaha faraha badan ee halkan aan lagu soo koobi karin ee dadka iyo dalkaba ay u qabatay runtii hadday tahay bulshada iyo hadday tahay maamuladii dowladeed kala jiray waayo kasta oo waddanka iyo dadkuba ay ku sugan yihiin hormuud ayay ka ahayd runtii maanta maantana waxaa runtii aan aad ugu faraxsanahay inay saxaafadda somaliland ay gaadhay runtii heerkii loo baahnaa waayo saxaafadaha adduunka waxaa la yidhahdaa oo saddex unbay u taagan yihiin oo waa wargelin iyo dadka inay baraan aqoon koror siiyo oo dadka wax ku soo kordhiyaan iyo weliba entertainment saxaafadda somaliland runtii iyada oo dan yara oon cidina gacaninta badan siinin ayay waxaasoo la dabooshay aad ayaa runtii aan ugu faraxsanahay saxaafiyiintana runtii guul bay u tahay rag baa usoo halgamay runtii oo soo gaarsiiyay heerka waxaan ku xusay oo aan ugula xasuustaa maxamuud cabdishide oo kamid ahaa halgamayaashii weynaa saxaafadda somaliland oo kamid ahaa raggii runtii halkaas soo gaarsiiyey xorriyad-qawlka iyo saxaafadda madax bannaan halka waxaan doonayaa kale in kaga faa'iideysto kelmad kaliya oo ah runtii waxaa jira rag saxaafiyiin oo xilligan xidhxidhan dambi waa la geli karaa oo dadka waana la xidhi karaa waxweyne maaha laakiin xukuumadda somaliland waxaan usoo jeedinlahaa runtii inay xadhiga nimankaasi hoos u eegto haddii wax dhibaatii jireenna inay dulqaadato kulliba iyadaa xukuumaddiiya dadkii dalkana iyada maamusha waxaa iyaguna ka hadlay munaasabadda xuska maalinta saxaafadda somaliland axmed saciid maxamed iyo cabdikariin saciid saalax mubaarak cismaan saciid oo iyaguna dhammaantood ka mid a wariyayaasha ka hawlgala warbaahinta kala duwan ee dalka kuwaasi oo dhammaantood iska daba maray maalintan iyo qiimaheeda iyagoo xusay in xuskani kusoo beegmayo iyadoo saxaafadda somaliland ay xareeyeen caburin iyo xari kaga imanaya dhinaca xukuumadda somaliland ee uu hogaamiyo mudane axmed maxamed maxamuud silaayo waxaana hadalladoodii ka mid ahaa halkan waxaanu ku sugannahay bahda wariyayaasha gobolka saaxil waxaan maanta halkan isugu nimid sidaan ugaga qayb qaadan lahayd munaasabadda xuska maalinta saxaafadda somaliland oo ku beegan 9ka ee uu garwadeenka ka yahay mudane axmed maxamed maxamuud silaanyo waxaan leeyahay madaxweyne saxaafaddu in badan bay kula halgantay saxaafaddu waayo badan bay kula soo qaadatay madaxweyne maanta hadaan madaxweyne waa saxaafiyiinta xidhan waxaanu kaa codsanaynaa inaad xorriyadooda usoo celisid waxay ku xidhan yihiin gebiley waxay ku xidhan yihiin ceyrigaabo saxaafaddu maanta muddadaad xilka haysay saxaafiyiin badan baad madaxweyne xidhay marka madaxweyne waxaanu kaa codsanay inaad wariyaasha xorriyadooda usoo celisid saxaafadda somaliland oo ku beegan taariikh ahaan maanta 9ka bisha noofembar runtii waxaan leenahay saxaafaddu marxalada kala duwan bay soo martay maanta waxay maraysaa meel wanaagsan inkastoo ay maanta cabasho weyn ka taagan tahay dhinaca suxufiyiinta suxufiyiin ka tirsan telefishinka oo cable tv ayaa xidhan waxaa kaloo xidhan suxufiyiin badan oo gobollada dalka ku xidhan waxaanu xukuumadda usoo jeedinaynaa inay ilaaliso xorriyatulqowlka isla markaana ay suxufiyiintaasi u celiso xorriyadooda iyadoo ay maanta ku beegan tahay xuskaasi awgood waxaanu madaxweynaha u direynaa dhambaala inuu suxufiyiintaasi xorriyadooda usoo celiyo aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan anigu halkan ka sheegayaa maanta waa maalintii xuska waa maalintii la xusayay saxaafadda somaliland laakiinse maanta waxaa la odhankaa saxufiyiinta somaliland waxay xuskoodii ku xusayaan baroor diiq waayo taariikhda madaxweyneyaashii soo kala maray iyo xukuumaddii somaliland intay jirtay inta institution ee la xidhay iyo inta wariye la xidhay somaliland sannadkaa maanta mooye sannado hore may gaarin marka maanta taariikhda waxay ku xusayaan baroor diiq wargeysyaa xidhan tv-yaa xidhan guryahoodiibaa xidhan degme iyo gobol walba sanadka maanta xarhigu uu ka dhacay marka cabuuritaana waan cambaareynaa saxaafadda lagu hayo si kastaba ha ahaatee maalinta saxaafadda somaliland oo ku beegan 9ka noofambar ee sanadkan 2014 ayaa laga xusay guud ahaanba somaliland waa axmed saciid maxamed kalsan tv magaalada berbera